qoyska boqortooyada reer imaam ayaa maanta gogol u fidiyay beelweynta mudulood iyadoo gogosha ay ka soo qayb galeen nabadoonnada waxgaradka siyaasiyiinta culimada diinka dhalinyarada iyo haweenka beesha dhasha reer imaam oo hadallo ka jeediyay gogosha ayaa sheegay in imaam maxamed yuusuf uu yahay imaamka saxda ah ee sida kumeelgaarka u hoggaamiya beesha mudulood xaaji cabdi imaam cumar cismaan imaam cumar iyo sheekh yaasiin imaam cumar oo gogosha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay dhaxaltooyada qoyska reer imaam iyagoo sheegay in weli beesha mudulood kursiga imaamnimada uu ku matalo imaam maxamed yuusuf haddii beesha mudulloodna ay rabto in la duubo imaam cusub ay diyaar u yihiin xilli kasta annagu waxaan nahay sida aad u ogtihiinba dadka la yidhaaha reer imaam imaamku midna waa ka tegayaa midna waa u dhiibayaa qoro isu dhiibkaas waayay waxaa noogu dambeeya imaam ninka la yidhaha imaan maxamuud imaam cumar imaan maxamuud imaan cumar beriga halkan la duubayay wuxuu bedeliyay aabihii oo ahay imaam cumar imaam cumar cali imaam marka sidaas ay ahaydna dhaqanku wuxuu ahaa jiriyey isbaxa la yidhaa qore isu dhiib uu ahay oo wiilka noogu weyn ninka wiilka ugu weyn cidda haddii aabuu dhinto wiilka u dhaliyaa laga dhigi jiray imaam markii dhoweyd ma dhicin oo imaan maxamuud wuxuu ku qaadayay wiilkii in layska daayo ee isaga laga dhigo imaam macnaduna waxay ahayd siyaalo badanay ahayd wiilku nin yaro u ahay oo markaas waxaad u malahaysaa nin markaas mas-uuliyad weyn qaadi karo ama tala soo jeedi kara inoon ahayn dadku waxaa macquula inay meelaha ka arkeen reer imaamka la hadlaayo gogla iyo wax dhigayo waxyaaba badan inay meelaha ka arkeen waxaasi waa dhammaadeen reer imaam waa mid waa hal fikir waa hal aragti sida uu xaajigooda kugu sheegayna haddii mudulood go'aansado inay imaam duubtaan waan u haynaa imaamse wuxuu leeyahay marka la duubaayo qowmiyaddaana loo duubaa ayagaana duubahaaya waddo iyo qaab lagu raadiyo ilain qabiilka loo duubaayo waa mudulood haddowsan mudulood u mideysnayn imaamka la duubaayo waxaa macquula qabiilka ka maqan inuu yidhaahdo war imaamka anigu wax kama duubino imaamku ima metelo hadda mudnaashow leeyahay marka imaamka lasoo doonaayo qabiil kasta wuxuu ku leeyahay mudnaasho arrintu sida ay sii ahaa jirtay oo rag iga waaweynba ay ka dhawaajiyeen ayaan isku wada waafaqsannahay maalintaad idinku naga soo doonatiinood noogu timaadiinoo wadiiqadii lasoo mari jiray lasoo maro oo gaabana maxamed guud ahaan khaasatan abubakar gaabana ay naga soo gasho ragga aan ka dhalannay oo cabdiraxmaan maxamuud ay naga soo gasho maalintaas wadiiqadii la arki jiray ay ku timaado insha allahu tacaala waxaa waaye waa ilaahay duura waa naga diyaar waqti walba iyo saacad walba iyo maalin walba iyo maalingeligeed noola yimaada waa naga diyaar insha allahu tacaala imaam maxamed geney imaam maxamuud imaam cumar oo ah curadkii uu dhalay imaam maxamuud imaam cumar ayaa goobta ka hadlay waxaa leh dhalyaan laysku dhowrin iyo dhabayaan la qaada ma waa dhumaan wuxuu waxay ku wanaagsan yihiin waddadu in la qaado ay furan tahay adeerkay maxamed yuusuf cali imaan wuxuu la jiri jiray abkow imaan cumar wuxuu la jiri jiray aabahay waxaan leeyahay maanta iriddii oo loogu soo gudbi lahay waxaa la yidhi aqal lagama galo oofta iriddaa laga soo galaa waxaa waaye iridda laga soo geli lahay inuu yahay imaan maxamed yuusuf cali imaan inta oo imaam laga duubana isagu waa imaam magacya loogu yeeray haddaan loogu yeerayna imaan la arki maa marka raali ha laga ahaado islaawa ahaa jiri wuxuuna ku noqaa islaawgiisi jeneraal haddau shaqeeya wuxuu tegaa buulow tegaa buulnimadiisa isaga noqahaa marka waxaan ku soo dhowaya hadda waa imaam inta imaam laga helo
إمام محمد يوسف وآه إمام كاسيدا كوميل غار كاوهو غامياه بيل وينتا مدلود أيا الشيغي إنو وليا هاي إمام كبيشا مدلود دادا وحي وصو غلب غاتين وحي مغلين سياسة دا جرتو الحالة دوراها إسلاوغ عرجية مركا دين لعرجي كرام ماهن رو دل كيدي بدال إيغا يغانا مدلود كاليانا ماهن مركا إبان كالاها قل شغل دي ساس سلهيدا إذو كون أوغادا شركه انتان واه كبد دونا وا وجدين ما انت ان ان كلام مقنين هر علي ما لا ليران نمكان نمكان دوفو كبخ واي هر امان عمر جوغو هر امان محمودا جوغو هر يوسف عليا جوغو هر رحم عليا جوغو هر احمد امانا جوغو marka kuma kala reebnin inaan ushaas gacanta ku hayno intaad imaamka naga soo doonatiin anaadna ii imaaysin anaana idin gar qabahayo أنا جانا هاري ماردين جاي هايو هاري ما نعدي سواس أرتان الدين كان هايو عدك أسوق أنت كسوق يس عدك درهم ما ده أنا جواي دول ما جبناه كهلا دافو نبضنا ده السياسيين تا يعلم أودين ككلا كهلا يقول إنك أيا تاجر أمه جي إمام محمد يوسف أو قيس كبقرتوي ده هاري إمام أي شيءين إن أولي هاي إمام كبشة ما أنت وحان تلماما أنصعد الشجع قفك وحلوني بتي مسؤولية أقلوني بتي walla xurmeeya gobnimaduna waa dowladnimo dowladnimadana waxa la yiri saddex wal haataan ninka dowliga lagu la shaqeeya hadii uu qaldamo walla la toosiya hadii uu asiibo walla la shaqeeya hadii uu ilaabo walla xusuusiya alla yaraysan oo aan doono oo nira tawfiq daran gaari waa ogtihiin hees laga tiriray tan nala qaata هر إمام سيعد أوليهين وحاج عبد إمامه قامنا يو إمام كهذا اللوجو إمام محمد يوسف إنه ساعد إمام رويا بس هو فرزتين هر إمام بس هو فرزتين قلت إيش هر إمام سا سيتري هذا كنا ما قبشة هذا أنا كنا داع علماء الصومالين كل جن حد وحنو إمام محمد يوسف زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو